xildhibaan dirhan cumar oo ka tirsanaa aqalka kongareeska dalka maraykanka dhalasho ahaana ka soo jeeda dalka soomaaliya ayaa sheegtay inay ka shaqaynayso sidii qoysaska soomaalida ee waxyeelladu ka soo gaadhay duqeymaha ay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee maraykanku ka filinayaan gudaha dalka soomaaliya loo siin lahaa magdhow xildhibaan dirhan cumar ayaana sheegtay in xafiiskeedu hadda bilaabay arrintaasi isla markaana ay ka shaqaynayso sidii dadka soomaalida ee sida qaldan ee waxyeelladu uga soo gaadhay duqeymaha uu maraykanku ka filinaya gudaha soomaaliya loo siin lahaa magdhow rasmiya kaasoo ay bixinayso dowladda maraykanku maadaama sharciga caalamiga fasaxayo in magdhow ay helaan dadkaasi maraykanka ayaa gudaha dalka soomaaliya ka fuliyay weeraro uu ku beegsanayo kooxda al-shabaab duqeymahaas oo marar badan la sheegay inay waxyeelo u geystaan dadka shacabka baadhitaano ay sameeyeen hay-adda madax bannaani ayaa hore loogu ogaaday in dad rayida oo maraykanku ku leeyahay gudaha dalka soomaaliya balse ciidamada maraykanka ee weerarada fuliyay ayaa iyagu dhankooda iska fogeeyey in dad rayida ay wax dhibaataa kasoo gaadhay duqeymaha uu maraykanku ka geysanayo gudaha dalka soomaaliya madaxweynaha maraykanka oo ay siyaasad ahaan isaga aad u kala fog yihiin xildhibaan idirxaan cumar ayaa marar badan idirxaan cumar ku tilmaamay qof ka timi meel fawda islamarkaana dalka maraykanka doonaysa inay ka dhigto meel bilaa sharciya waxaana hadalkan ka soo yeedhay xildhibaan idirxaan oo mar kale sii kala fogaynaya iyadiiyo madaxweynaha maraykanka xildhibaan idirxaan cumar ayaa sannadkii 2019 laga soo doortay gobolka minnesota ee soomaalidu ay ku badan tahay waxaana ay tahay qofkii ugu horreeyay u dhashay dalka soomaaliya ee ka mid noqda kongareeska dalka maraykanka PC waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akoonkiisa Dar es Salaam Bank haddaba la soo deg abka PC